waarkay samarkaan iska dhaqay afaarihii waa kaasaa baybaygii baradhadiisan qujigay ku soo baxay nuurkayga buxuu dhaldhalaalka u jeediina u malaynaya sukorta gacmahana bay dhibeen edab baan u yeelay waa la xirxiraa xabsiyaan geliya gacmaha ka raali noqda oo kaasaa u jeediin walaalahayga maasha allah ka samarkaas ka soo dhaqay innaba caadi ma ahan soo sirta yeesan ku dhaafin iyo nolosha quruxdeeda waxaan kule isu dadaal weligaa ma aragta isu dadaal suraan ma ruqato hore idin dhahay marka waxaan leeyahay maasha allah haddana waan bilaabanaynaa yaa video gadaal inoo tahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu walaalahay aan aad iyo aad ku jecla maasha allah waa in salaama dhammaantiin habeen wanaagsan aan idin leeyahay maasha allah walaalahay aan aad iyo aad ku jeclahay dhammaantiin waa idin wada salaamaya meel walba dunida dacaladeeda aad ka joogtaan waxaan idin leeyahay marka hore haday igu cusubtaa subscribe saar gambaleelka taa si wax walba u cusuboon soo geli aad u heshid insha allah maalmahaas habeennimadan maxay ku maagtay inay soo gasho mise maxay sanoo wadaa waxaan wada waxaa waaye mask yar oo habeenkii kuu fiican oo wejigana kuu qawojinaayo oo wejigana kuu kilin gareynaya intaadan seexanin before to sleep ma lijir englishka de intaadan seexanin weyaan fahanteen dhammaantiin walaalahay waa idin jecla waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkayga inta cusub iyo intii hore sii joogta oo dhammaantiin kad iyo laab ayaan idin salaamayaa maasha allah gabdhaha iyo wiilasha quruxda badan ee igu xiran waxaan leeyahay inta aan ka haayo maxaa la dhihi jiray qisooyinkooda aan dib u dhigdhigaayo dee dadka uma macaanaynaya ma fahanteen soo waa inay iga sugtaan marka maasha allah haddana maskiga idin tusaaya maskigan aad buu u fiican yahay wuxuu ka kooban yahay viyazi ama baradho sa u taqaanid iyo baybay soo aad dhan baybay oo ekaanay ma fahanteen baybay camala oo ekaanaysaa maasha allah aad buu u fiican yahay haddaa hooyo tahay haddii hadda wiilasha fiman kale oo wiilal waxaa jirtaa moogtaa oo eeg laftirkooda maskigana la marsadaan baa jirto maasha allah wiilashaasna waxaa leeyahy waa marsan kartaan gabar iyo wiilba waa isku mid waaye wax oo easy waaye wax oo sii culus ma ahan soo waxaan idin leeyahay walaalahayga maasha allah waxaa maxaa la dhihi jiray baybaygan wejigu kuu qawoojinayo maasha allah viyaziga mise baradhada saa u taqaanaana clean ayuu wejiga kaaga dhigaaya soo wixii clean kaa dhigaayo waa inaad isticmaashid waa inaad ku dadaashid soo maahan maasha allah marka intaan seexanin ayaan isticmaalaa soo idinkana ila isticmaalaa sirta umu almaas iyo quruxda umu almaas yaa sirta qurxinta umu almaas saan ka wadayaa waa tala araxda umaleynaa sheekada waa kaasaa baradhada biyo yaraan kusoo buri laakiin maysan karin ma sugaysid intuu ka karo waa arkaysaan sooma kolley si fiican muusan u karin baybaygina waa kaasaa waa u jeedaan maasha allah habeen way kolley waa ii jeedinaa umaleynaa laakiin okay kamerada hoosaan u dhigaayaa waa arkaysaana umaleynaa miiska maasha allah waan u jeednaa ayaan jeclahay maasha allah walaalahayga sharafta leh waa kana viyaziga mise baradhada qolofta saas ayay oga qaadmaysaa because waxaan u buriyey waxay tahay aan biyaha ugu buriyey easy ayuu kuu noqonayaa qoloftana qolofta kelimaa jijabiskeeda hataa because wixii waxaa la rabaa inuusan taagtaagnaanin ma fahanteen maxaa war le maan wadaynaa he baradhadan wax weyn ma ka rabi jab yar ayaan ka rabaa soo ila arag wejiga bisaan u rabaa markii aa rabto inaad jirka dhan marsatidna waa kordhinaysaa ma fahanti soo ana jab yaraan ka dhigaayaa laakiin adi maxaa lagaa rabaa in aad kordhisatid korka dhan gabdhaha wejiga saliidda leh oo ka calaacalaay avokaadada baybayga ku bedelo waxyaalo badanaad ku bedelan kartaa walaashay qaali waa ujeedaa said uma karnin aniga waa ugu talagalay soo waa arkaysiin baybay yaraan goosanayaa ma fahantiin baybay yaraan goosanayaa maasha allah waa arkaysaan marka intaanaa rabaa inaan isku baduuqo intaanaa jijibinaysaa si fiican baradhada said ma rabin inaan u kariyo ma fahantiin soo halahan baybay wejigu kuu qawoojinayaa nafaqana wuu kuugu yeelayaa baradhadana wejiga ayay dhaqaysaa marka walaalahayga aad buu idii anfacayaa sheekadan ma fahantiin sheekadan sheeko ahani tijaabi aanan waxtarkeeda arka waaye because ani waxaan jeclahay wixii aa markaas arkay inaa soo geliyo ma jecli maska badanaa idinlama isticmaalo ma yacnii ma idin soo geliyo waa aragteen because waxaan jeclahay wax ani aan ka baaraandegay mise aniga aan isticmaalay inaa idiin soo gelsho ma garateen soo waa jijibinaysaa intay budada kaaga noqonayso maalin iyo habeenba waa marsan kartaa laakiin aniga habeenkii ayaan jeclahay maskigan
wajigana ku kilin garas bikoos baradada aad bay kirinkeedu badan tahay huruud kuma darooyi qashin kale kuma daraayi ma fahanteen akasa arkeysa en waxaan ku dhisanaa bye bye meesha uu ka jilacsan yahay bikoos en akasa waji jibiyo arkeysaan oo maleena soo aad buu idin anfacaya walaalahayga waxtarkeedana waa arki doontiin aad buu wajigu kuu kilin garanaya wajigu waa uu qaboojinayaa dadka saliidda wajiga leh oo avocadoda isticmaali karin please bye byga ku bedelo because dheef dheef ku daree noqonaysaa ma fahanteen bardhada ha karinin ha u malayn inaan saaid u kariyo ujeedin jijibskeed inaan ku xakaarooyo ma fahanteen just inay qaadada qabato mise ee jijabto ayaa la rabaa oo scrub macaan uu kuu noqdo maskigan intaad ilmaha cashada siisanin mise haddii aad gabar tahay camal intaadan isku diyaarin hurdada marso ma fahanteen daqiiqado yar camala isticmaalaysaa waa jijibiya umaleyna waa arkeyseen maasha allah inaba caadi ma ahaan maskigan waa kaasa haddana gacantaadad maalay ma fahanteen ana xijaaban qabaa laakiin waxaan jeclaa inaan idinla wadaago mar kasto because aad baa idin jeclaa ma fahanteen waa ujeedaan maasha allah maadaama aan xijaaban qabaa laakiin no matter dib malahan baybaygsi soo carfaayale wuxuu hadda hataa daamarsita lagaama dareemaa because waa mask aan lagaa dareemeynin ma fahanteen samartan markuu baaba oo kaleeta lagaama dareemaayo waa arkeysaana u maleynaya walaalahayga waa ujeedaan soo because maskigan aadan u jecla aniga been ma idiin sheegaayo wejigaada waa jeclaane waana ii soo duceynay in badana ii soo duceynaysaa because aniga inaan idin gooyo mise wejiga idin ka hadlayo ma jecli waxaan aniga tijaabinin ma jecli teeda kaleeto xataa gabdhaha inta maaragta ka bararsan oo kaleeto bararka maaragteen bararka indhaha hoostootaa si fiican u mariya ilmiya barandada ku baashaalooyo way diideen inay seexdaan yaa mujadan waa marsane si fiicana u marsanaysaa because waanu dantaada iska qabsanay dantaada markaa bogtid maxaa sameynaysaa arkeysaan sama ay wejiga dhanaa marinay laakiin yaa wejigaad dhanaa marsanaysaa waa arkeysaan walaalahayga cagan cagan waa kusoo nabadiya caano maalay ma fahanteen waa la isku dhaqaa cagan ma ujeedaan sama wallahi bye bye sis carfaaya hataa wejiga ma arkto adaa iska jeclaan mar walba marsaa ku qabanayso gabdhaha oo hooyooyinka oo jecleen waxyaalaha kaleeto inay marsadaan halahaanayto bye bygan iyo adduunkan isku sameyso huruud ma ku darin wax kale ma ku darin waa ujeedin samaha way arkeysaana u maleynaya because ma arkeysaa indhaha korkooda si fiican mar indhaha labatiinkooda mar ani xijaabaan qaba adiga maxaa la jiri because markaas xoriyadda adaa iskale ana hadda xoriyadda ani maiskalihiin xoriyad maliya hadda waa ujeedaan wejiga dhan aa marinaysaa asaa markuu kuu qalalo uu kugu qala ayaraa biyo qandaca ku dhaqay biyo qawmaya wejigan habeenkii biyo qandac ku dhaq markaa seexanaysid before aada marsaninna intaada marsan horteedana biyo ku raaci oo soo dhaq teeda kale wejiga saabuunta ha ku badinin s wejigaa saabuunta hadaa ku badis ogoo wejigan waa labeen labeentaa kaa dhacaysa ma fahanteen waa ujeedaan anig wejigay sas u dhaldhalaalooyo hadda maxaa ii marsan baybayga ii marsan soo ujeedaan wax kaloo ii marsan malahan waa arkeysaan ya makeupna horaan ba idinkugu sheega anigu makeup calan kala qaadanay because hal habeena weligee marsaday arooskii aroos u marsaday habeenkii intii ka dhacday waa la ogaa ilaa lidha caddaan duqoba oo ekaato lidha ma fahanteen maasha allah marka walaalahayga waa ujeedin si fiican u marso intaasoo dhan marso ilaa dhuunta meel walba mari haddii umul aa tahay haddii xaamilo aa tahay mar walba wuu ku anfacayaa ma fahante before aada seexanin halahaanay turkumo iina soo duceen ma fahante ducadiina waa ii muhiim commentiga wanaagsan waa idin sadaqo videoga hala sheega garana like gareeyo waan iska soo dhaqaa waa idin tusinayaa markuu noo yar qalalo because hadda musan qalalin ma fahanteen waa kasa gacmahana waa marina meela dheefaysa malaha because
waa vit waxa waaye scrub aan caadi ahayn, waa scrub aad u fudud, aad iyo aad iyo aad u fudud aa helaysid waaye. Huruud haraadinin, qasil haraadin, wax kale haraadin, because habeenkii qasilka iyo huruudka iyo qashinka habeenka ha marsanin. Subaxdii markaa soo kacdina afaarihii aan idin tusaayay hadda qasilka iyo wixii dhuc isku siinaysin, ma fahanteen? Soo waxaa idin leeyahay walaalahayga, anuu iska soo dhaqaa waa ujeedin wallahi, si aan caadiyan kal ilaa wakilin idinkaga dhigayaa. Wax la hubo igu imaa waan ku dhahay uma almaas, wax la hubo ugu imaaw sirta nolosha dee waa uma almaas soo ujeedaan oo arkaysaana umalaynaya. Gacmihii horta meesha hoose aan qarsado inaan tixgeliyo waa codsigiina, gabdho badan ay kasoo codsadeen aan simi ahaa gacmaha qarso. Maasha allah walaalahayga aad baan u jeclaa inay qofkii la taliyo, qofka tala ka boodana ma ihi, ma fahanteen? Laakiin because marmar way sii loobaysaa iyo gacmihii saakada ayadaa gacmaha ka ordaysa, ani ma ahan ani gacmaha mafiido, ma fahanteen? Gacmihiina waxaa la idinku tusooyay hadamo. Teeda kale mar walba waxaa idinkula talinaya wax marsanaysan wejiga ha rugina, laakiin gacmaha ruga meelahaas oo kaleeta, gacmaha si fiican uga ruga meelahaas dad baa ka madow. Oo markii oo maxaa la dhihi jiray wax walba aamarsata inta qaleel iyo madow madowga iskadaa faraha saa waxa ugu rug si fiican. Teeda kaleeto gabdhihii oo dhahayeen faraha maxaa lagu cayliyaa oo kaleeto, faraha horta wixii ilaahay cayliyaa cayilinaaya, anaku been ma sheegi karno. Laakiin waxaa idiin sheegayaa baybayga iyo avokaadhada xulbad yar ku dar, ku qas ku qas ku qas, baradhadana ku dar, because baradhada waxaa waaye mar walba kiliinay kaa dhigaysaa, ha ka tegin baradhada waa ujeedin. Wallahi waxaan ku dhaha fiiri dhegdheg u noqdo markaas ujeedaan, because dhegdheg waaye waa kaaso. Haddaa rabta waa ku masaajeyn kartaa, laakiin ana masaajka saa'ida uga cabsooda wejiga inaa masaajeeyo da ay ka ordoosaa masdhaadeen indhaha hoostooda dadka bararsan tahay, indhahaada mari hoostooda ku dhaaf alafu, ma fahanti? Ani marmara chinese u ekaadaa, soo xoog mutaabin way wejiga idin kale umaleyn usays ilaaliya, aa idin sirin mugo intaa idin sir aaqar aan isoo toosin aniya, waxaa adduun waaye waa laga tegayaa, ma fahanti? Meeshaas indhaha korkooda mari, wejiga si fiican u mari, waa kaasaa ujeedaan, wejiga si fiican u mari walaalahayga arkaysiin. Meeshaan mamarno waa ujeedi, meeshaas indha kuulaa marsan, aniga meeshaan timo ku qabteen. Meesha kanaa dadka ku qaldaa, ma fahanta? Indha kuulkaa dadka ku qaldaa. Meesha ummada timaha loogu sameeyey ma ihi, waa ilaahay iska amarkiisa waa, ma fahanta? Muqadir ilaahay waaye, unki ilaahay, un ilaahay ku diin male, ma fahanta? Waa kaasaa garka fiiri, dadku waxaa wejiga kasoo cadaane intaana iska madoobaane, garka badan ummada ka wada madoob. Si fiican meesha umari, maasha allah haddana waa iska soo dhaqayaa, waa idinla wadaagaya fiiri gacantayda say u qalasho fiir mujadin way dhegdhegay, because waxaa yeelaayo brotiin weyn waa brotiin, brotiin brotiin caadi ah, waa indhaha hoostooda iska ka mari mar walba, indhaha hoostooda ku dadaal, indhaha hoostooda ka midoobaanin, ma fahanteen? Waa kaasa gacmeyga anigu ugu salsalaaxay wajiga intaa qaad muf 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 ku sii haya, kadibkeedna markaas wajiga iska ka dhaxdhacayso hawaarhe ani hawaarta hortay maamadi aha aniga kaliya nahay, ma fahanti? Islaana kaliga ifirsanayso markaa isoo xawaarina bliis isoo duceeyale inuu ilaahay aniga ibadiyo ya, because aniga islaam baa igu nuurtoto kaliga ayaan ahay, dhanka hooyaday dhanka aabahay, maadaama aan keli ahay waa iska ilaaliyaa waxyaalaha qaladka dhan. Anan lafturkey madiya idin xawaarinaya, hadda isoo yartin adiku dookeena ola an lafturkeyga hay idinku ma xawaar idinku ma xawaarisin kaftan waaye, taasna maasha allah waxaa idinku hawaari ilaahayga hayo. Gabdho badan ay soo dhahay maalin hore abaaye isku soo cafiyay gabdhaha habaareysa kankan maska weli waa imarsanya ujeedin maho, haddaan soo dhaqaaya natiijada arki doontin innaba hee caadi ma ahane. Ee walaalahay waxaa idin leeyahay aad baan idin jeclahay inaa isoo garabstaagtiin, waxaa la raaday hawada sare caada sare inaa maro, ma fahanteen? Maasha allah aad baa hadana idin salaamaya, just a minute maho, waa soo dhaqaayaa isuga scrubka idin soo saare ya. Haddaad wax kusoo maxaa la jir kusoo yeelo commenta dambaha ay kasoo bixin like naysin dislike soo sii kanba hadad kusoo faa'iidi weys. Maasha allah waa aragtaan haddana nurkayga baxooyo dhaldhalaalka u jeedin, because maanta laytoonka iska dawareegaysaa huruufkii iyo wixii ku saarnaa wejiga ka saarnaa ee ka degaayo waa ujeedaan dhaldhalaalka wejigayga gacmeyga waa aragtaan. Maasha allah marka waxaan kuleeyahay intaas ku dadaal habeenkii, jabko jabki soo harana dhigta kusur maxaa yaasilada kafta waan baa garanaya marka waxaad ilaahay walaalay waa kasoo isku soo dhaqay dhaldhalaalkayga baxooyo wixii kaftan ahaa u bixin hana iga qabanin yaa indhowroona ladhaa islaantaa, ma fahanteen?
hooyada ila baxay laakiin aanan soo bixinaya. Dowran waa liidhaa, wiilo waa liidhaa, anisa amran waa liidhaa, ma fahanteen. Marka waxaad leedahay walaalahayga waa kasa. Ha aragtan soo? Marka halahaas bal soo tijaabi wax badan waa tijaabiseen intaa isku soo ogaada maasha allah aan isu soo duceyn waxaan ilaahay dhammaantiin sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.